shirkan oo ahaa mid wada tashiye isla markaana looga arinsanayay arrimaha amniga iyo horumarka magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Midug ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha dawladda Puntland maamulka gobolka Midug kan degmada Galkacyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Galkacyo ugu horeyn ayaa waxa shirka furay duqa degmada Galkacyo Maxamed Yasiin Axmed Tumay waxa laga soo gudbay xilligii dibka hadda waxa la galay dhilci horumarka waxaa loo baahan yahay sidii loo ilaalsan lahaa loogana faa'iideysan lahaa cadowga in la diriraya himaha dad ina ka xoog badan ina ka tiro badan ina ka aqoon badan ina ka caqli badan ina ka hub badan laakiin inta waa ina ka yaryihiin laakiin innaga isku meel loo soo wada jeensan haddaad isku meel loga soo wada jeensanana waxay la tahay dee ninkaa xoogweyn inuu qaar ka mid ah bulshadii ka qabgashay kulankaasi oo iyana goobta ka hadlay ayaa sheegay siyaabaha amaanka wax looga qaban karo iyagoona soo dhaweeyay horumarka ka socda degmada Galkacyo waxaa dalka ka dhacay abaar madaxweyne anigu qodobka ku dhisanayaa waxa weeye abaartu waxay keentay baraka xoolo la'aan iyo burbur hantiyeed oo tiro badan sida looga bixi karo ama looga qaban karo haddaan labadoodii la wada kabayna waxa weeye dadkii waa soo xorooday dadkaas soo xorowday haddii Ilaahay abaartii ina ka saaray awoodda dawladdu inay saarto sidii loogu celin lahaa xoolahoodii iyo hantidoodii waxaan leeyahay waxa gobolkeena ka jira aan u midowno nooca yihiinba aan ka ratashanno mashaariicda haddaynaan inagu qabsan oo ilaalin dhismi maya madaxweynaha waxaan leeyahay iyo waftigiisa haddii aan girfgirfnaano waxdiidoo nagala taga nidhaahno idinkoo aan dadkoo dhan ku soo wada simin hanagala carhoonino hanaga celino meel kale hanaga geyno waxa mashaariicda oo haraya oo ilmaheenna iyo ilmaha ka dameeya kuwa ka dameeya u ay u aayayaan aan ku dagaalanno cisanno dhisanno marka hore intaan laga hadlin horumar ammaanka inaad meel saadhid madaxweyne oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuushid oo dadkaas aynu dariska la nahay xal laga gaaro heshiiska iyo maaragtay is-afgaradkooda ayaa maarka muhiim maanta into koobka koobaad aad ku qaadan lahayd magaalada waxay lahaan jirtay guddiyo guddiyadaas ilaa in Cali Salaad intii laga bedelay ma aanan arag guddigaas wuxuu ka warqabi jiray magaalada wixii soo gala iyo wixii ka baxa inta waa ogaan jiray guriguri baa loo yaqaanay hadda waxaa dhacday guri kasta oo aad tagto waxaa ku jira qof aadan hore u aqoonin baa ku jira dad baa guryaha iska leh waa kiraysteen haddaad tiraa qofkan muxuu yahay dayn baa lagu qabsanaya waxa lagu leeyahay qofkan miskiinka ah haddeer halkan ka soo orday maxaa ka rabtaa waxaanu u baahanahay cadashadayada soo noqnoqotay dowladdii cadde tii faroole tii cabdullaahi yuusuf intaa waxaanu ka cabanaynaa amni magaaladaani waxay u baahan tahay xeer gaara iyo fiiro gaara aliyo golahaaga xukuumadda iyo madaxda degmada iyo gobolku inta dib u fiirisaan meel ha nala saar ciidanka wiilasha annagaa qoryaha qaadanayna annagaa buliis noqonayna laakiin mandate ma haysano saaka anugu qofna ma soo xiri kara dambiilaha haddaan arko waxna kama qaban karo qof qof dilaya qof hadda maanta tilaabo ka qaadi kara ma lihi dowladda ismaaradaan ka dayno eelow dowladda doorkeedana aan siino haddii horay loo qalgoodayeen aan aaminno maanta hada reyaalo aan aaminno dowladdan waxaan uga farinaa amniga gobolka Midug iyo xaaladda gobolka Midug si la taaban karo madaxweyne horumarka ee siifiga ka qorayno waxaa qayb ka noqon doona gobolka Midug ammaankiisa inaad meel saarto adoo maasan marka ayaamahan oo dhan inaanu wax isu sheegna ayaanu runtii go'aansanay wax sheegii aanu wax isu sheegnay wax israadina waata natiijadii ka soo baxday mudane madaxweyne sidaad naga arkaysay baa naga dhaba waxaan diyaar u nahay waxqabad baa dadkaani diyaar u yahay hagari ma jirto madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo xiray kulanka ayaa shacabka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amaanka magaalada iyo horumarka ka socda degmada Galkacyo arrinta ku saabsan nabadgelyada dabcan mas'uuliyadaha waa la kala leeyahay dadka shacabiga meel kastay ku nool yihiin cidda sheeganaysa inay dowlad u tahay ayaa amnigeed mas-uulka xaaladda Galkacyo ay ku sugan tahay iyo meesha ay ku taalo ayaa iyadu marka dhib zaa'ida wadata waxaa la rabaa dadku inay wacyigooda la filiyihiin baa la rabaa xal kuma imaanayo in la is-eedeeyo xalku wuxuu ku imaanayaa in xaqiiqada la taabto oo dhibta la wajaho sidii hore aan ahaan jirnayna ma ahaan karno idana ma ahaan kartaan haddaad rabtaan sidii ay wax ahaan jireen inay ahaadaan haddana nabadgelyo taama aada heshaan oo masaajidadiina nabad ugu tukataan
وقريهن هم بركي آدان لكن فعلك وفعلك وراء هذا حسن بدرية عربنا كهلا مركا قال كعيا مربك وطالا وعربنا أنا جونا بعد بيس نور بعربنا نبض أيام ربنا أنا كلنا نور نور عليه إذا نبض قال مهري كرتو إذا أولاد قول قال كم قال كرتو مشاريع ده هرو مرينتا عربا إربوركن كنتم كسنة إسوس عطا إنه سرول بهم بعربا إن يروح مقرتها ويشري كرتا لكن أنت كره majority gaahay ayaa raba in aragti mideysan ka yara taa waxa noocaan xarna marka in aad dib soo laabataan wixii xun aad ka qabataan waan ogahay 190% ee dadku wanaag bay rabaan horumar bayna rabaan horumarka iyo amniga laftigiisu waa isku xiran yihiin laakiin dabcan marka caqabado timaado oo dadkii loo adeegayay laftigooda ay dib noqdaan qof kasta moogta waxa uu iska caajisay wana ka seexanayaa runtii